bulshada deegaanka buruuc oo hoostaga degmada boosaaso ee xarunta gobolka bari ayaa bilaabay inay iskaashi ay ku dhistaan saldhig booliis iyo guri martiyeed deegaanku ku qaabilo martida. goobahaasi waxaa dhagax dhigay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda puntland oo maalmahanba u kuurgelaya xaaladda nololeed ee deegaanada ku dhirirsan badda cas ee gobolka bari. faafaahinta warkan waxaa magaalada boosaaso inooga soo diray wariyahayaga ibraahim maxamuud yuusuf. deegaanka buruuc ee ka tirsan gobolka bari ayaa ah deegaan dadkiisu ay isku tashteen, waxaana ay samaysteen mashaariic dhowra oo iyagu si iskooda ay u qabsadeen. haddaba wafdigii ka socday dowladda puntland ee gaaray halkaasi ayaa waxa ay dhagax dhigeen saldhig ciidan iyo weliba guri martiyeed ay yeelanayso deegaanka buruuc, waxaana ay dhanka kale wafdigu gaartiyeen daawooyin ay soo dhiibtay wasaaradda caafimaadka puntland, manhajka waxbarashada oo ay soo dhiibtayna wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee puntland, iyo weliba 30 geed oo ay soo dhiibtay wasaaradda deegaanka, daaqa, dalxiiska iyo duurjoogta puntland. waxaana ay dadka deegaanku ay uga mahad celiyeen wafdiga sida wanaagsan oo ay u soo gaarsiiyeen agabkan. qaybta dhagax dhigga oo ay si wada jira u dhagax dhigeen madaxdii ka socotay dowladda iyo weliba ganacsatada iyo odayaasha deegaanka ayaa waxaa hadalla halkaasi ka soo jeediyey odayaashii iyo ganacsatadii iyo weliba mas-uuliyiintii ka socotay dowladda puntland. waxaan rabnaa inaan ka hadalno xafladan oo ku saabsan loo dhagax dhigo guri weyn oo ah guriga martisoorka deegaanka buruuc. si aan ula soconno mashaariic badan baa laga qabsay deegaanka oo horumar ah oo bulshada aad ugu baahnayd. waxaana ka maqan tahay karto reer puntland khaas ahaan u dhalatay gurigaas soo dhaweynta martida. run ahaantii ka mid ah mashaariicda ay dadka soo qabsan aad baan ku raadinayaa mashruucan. waxaan leeyahay ku siiso sida hadda aad ku socotaan idinkaas ku tashada waxaa dowladda ku baxataanna usoo gudbiya waayo qofkood qabsado ay wax ka dhiman yihiin. dowladeennu waxay diyaar u tahay inay waxaa ka dhiman u dhammaystirto. gurigaanna wuxuu qayb ka yahay maaragtay horumar farabadan ee dadka reer buruuc ay gaareen markii laga soo qabiyaha ay samaysteen gashadeen oo ka soo qabteen meel aada fog sida ay sheegeen dadka magaalada degan iyo wadada la sameeyey hadda oo kale maxamed barre biyaha ka soo qabtay meel gaarisa 23 kilomitir oo ah meel aada fog oo horumar iyo togag laga soo qabiyey. haddana kambaniga axmed alxaaj uu wado wadada oo gaaraysa ka dhex baxaysa oo gaaraysa danaha dhulka loo xagaabaxo ee dalxiiska ay tahay. marka iyagana waxaan leeyahay ilaahay in ka siiyo ajar fara badan oo hadda isku hawlay inay dhagax dhigaan guriga martida oo ah meel wax badan deegaanka ka anfici doonta. waxaan kale oo gudagalinaa dadka deegaanka ganacsatada meeshan wax u qabatay dalkooda iyo dadkooda oo siduu nabado ganacsada mustaqbal siduu ka dhawaajiyey hadda ka horba ah shirkadaha kale ah nuur muwaafaq iyo axmed alimahdi. waa weye amnigu isaga ayaa markasta wuxuu yahay waxyaalaha kuwaada qofka binaadanka u baahan yahay. qofka hadduu in amni haysan karad ma gaari karo. amnigu waa muhim oo dhul horta amni iyo nabad ku caana, laakiin misena waa loo baahan yahay ciddii dembi gasha in la helo meel oo ah meel dadku si loo kala dameeyo. hadda markasta ayna amniga gacanta ku hayaa nabadoonnadu. madasha lagu wareejinayay daawooyinka ayaa waxaa ugu horeyn hadal ka jeediyey agaasimaha telefishinka iyo raadiyaha puntland cabdifataax nuur ashkar oo deeqda waa ku wareejiyey guddoomiyaha deegaanka buruuc. dowladda puntland waxay soo dhiibtay daawooyin oo aan anigu ku wareejin doono hadduu ilaah yidhaahdo guddoomiyaha magaalada buruuc. waxay kaloo soo dhiibtay manhajkii waxbarasho, waxay kaloo soo dhiibtay dhireen lagu sameynayo magaalada, dhir bay soo dhiibtay. anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo marka koowaad aan u mahad celiyo maaragtay dowladda puntland ee hogaaminayo madaxweyne cabdiwalle maxamed cali gaas. waxaan sidoo maaragtay tahniyad gaara iyo hambalyo gaara u dirayaa oo aan leeyahay waad ku mahadsan tahay dadaalka aad bixisay wasiirka caafimaadka doctor saadiq eenow. oo run ahaantii markii aan u tegay oo aan idhi
إن ما أردت دكان كبرعيد وحبان هي داويين إن لجارسيو إن ما أردتي وحي كابياش عاف ما ضرنا إن لقى عاوي إن لارسه وزيركو أو سودو ويجي وحيري إن ما أردت دكان كاسي وح عن سين كرا عن كران كي وسين أيه وعن رأب برعيد وشيء إن وزيركو وحدة دارا وصان يا رئيس وزيركو حيان كوزارة كلو ميسك يا خيرات كبدة بنتلان محمود محمد علي أي أسنا دنكي سمعان لك الدقان ككوري جي منهج كوح برشادة ويسور يبتو وزارة وح برشادة يتعليم تصري بنتلان هو المنهج كوشي غامي منهج كنا دقا كورا دينا إن شاء الله معلك منهج كوشي غامي هاي لمان حسابتا تصري بسكا وركو بسكا سوانالي تربية إسلامية منهج كي بطلان لغا قادنا يدن أو بلايستران وحاقنا إن شاء الله عرضا تريد هذا إيو عقون تهذا إيو waxay baranayaan baa in dawladdu ogtahay oo ay noqonayaan dad buu tooyitaanka marka la galayaan ardayda kala taameel ka wax ku barta inay la mid noqdaan la stage noqdaan la mistow noqdaan imtixaanka u fududaado saadarteed wasaaradda waxbarashada waxaan la mahadnaqayaa sidoo markasta ugu diyaar tahay inay meel kasta ardayda hoostaan joogan inay gaarsiiso waxbarashada ugu dambeyn gudoomiyaha deegaanka Buruucdaad Saciid Maxamuud ayaa uga mahadceliyay wafdiga dawladda daawooyinka dhirta iyo wali manhajka ay soo gaarsiyeen deegaanka Buruuc waxaan soo gaaray wasaaradda caafimaadka waxaan soo gaarsiisay 7 karton 8 karton alle hada 8 karton wasaaradu aad bay u mahadsan tahay agabyada iyo alaabta kale iyo wixii kale baahida caafimaadka wasaaradda deegaanka dhirta iyo daaqa iyadana waxaan soo gaarsay dhir fara badan 35 dhirtaasina waxaan wasaaradda ka ballan qaadanaynaa in aanu xanaaneyn doono si fiican ugu shaqeyn doono sida kuwa kale oo hadda deegaanka aanu ku beero Ibrahim Maxamuud Yuusuf Television ka dawladda Puntland deegaanka Buruuc ee gobolka Bari